sidoo kale shareel idinkana sidoo kale dooduhu marka aan dhegaystay aniga aragtidayda maaha mid isa saaran siyaasiyiinta iyo dadweynaha marka loo fiiriyo madaxtooyada iyo hoggaanka dalka keliya inta saamaynta kule halka dad badani ay qabaan oo wax badan la tabayo in dastuurka lagu qeexo oo loo baahan yahay inay ku kala cadaadaan qodobada ishuwan ama issaarsaaran u baahan in si fiican loo qeexo iyo qaar iska hor imaanaya oo laftirkooda u baahan in si cad maaragtay loo kala saaro wax badan oo ay dadka soomaaliyeed u dhuundaloola aadka u akhriya dastuurka horay iyo haddaba ayaa waxay qabaan fikrado kala duwan marka mid weliba waxay leedahay aragtideeda marka sidaasi darteeda ma qabo aniga in lagu degenaado midda siyaasiyiinta keliya bal hoosa loo daadego dadka kale ee soomaaliyeed ee tabashada leh oo wax badan ee laftirkooda isku si aanan u arkin qaabka iyo awoodqaybsiga iyo hanaanka ee loo baahan yahay wax ka dhimis ama wax ku daris ama dhamaystir ama bedelaad waxay doontaan noqotee waxa iyaga ay u baahan yihiin in la dhegaysto dhinacyada siyaasadda ee qaybta ka ah in dowladda federaalka aanay tixgelinaynin fila soomaaliya rabitaankeeda in ay wax u dhigayso baarlamaankana sidaasi lagu cadaadinayo marka taa markaanu eegno maxaa ka dhalan karaa in laysdhegaysan weeyo aniga isku duuba iyo maaragtay sida aan u dhigaybo inta ama siyaasiyiin laysku yidhaahdo oo xagga hoggaanka iyaga xoogga saaraysa ayaa waxaan hordhigayaa su-aasha ah cadaaladdu ma waxa keliya ayaa la rabaa inay ahaato madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen guddoomiye baarlaman iyo labadiisa ku-xigeen mise cadaaladda waxay iyada ku jirtaa waxa ummadda soomaaliyeed oo dhan ee iyada ku qanci karta oo haddeetan ee u baahan in wax laga bedelo oo ah nidaamkan 4.5 ee gebigiisa cadaalad darada ku dhisan ee dulmiga meesha ugu xooga badan ee ay tahay in la abbaaro oo soomaaliya si siman oo cadaaladi ku jirto oo rabitaan bulsho marka la yidhaahdo wax heshiis lagu yahay ee lagu tilmaamo dastuurka inuu ahaado in marka ugu horeysa cadaaladda gunta hoose laga soo bilaabo dabadeedna lagu soo daro wixii kale ee loo baahan yahay faahfaahinteeda laakiinna uun keliya madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo laba xisbi labadaa keliya inay aragtidu aysan ku koobnaan balse maxay ka yidhaahdeen dadka nuska ah ee ummadda soomaaliyeed ee ilaahayna xarimay inayaan jirin cidcid kale iyada ka falli badan ilaa bitaqwa ama aysan jirin ummad istirisay oo la yidhaahdo maanta dadkaana waa tiro badan yihiin dadkaana way tiro yar yihiin halka maalin weliba aan dhegaysano in la yidhaahdo haweenka kootadooda hala kordhiyo oo taasi iyadu labsirkeeda iyo tan iyada maanta inta la yidhaahdo war dadka barka laga dhigay intaasoo beelood oo soomaaliyeed aanan shaqa isku lahayn hal meel laisugu geeyey wax arrintaasi suurtagal oo ka dhigaysa ma aha halbeegna looga dhigay xaq lama raba ee xalaa la rabaa oo xaqiina maanta isaga uu maqan yahay xalkiina la la-yahay miyaynana habboonayn in xal lagu raadiyo xaqa xaq daro maltaal ilan xal ma imaanaye halkaasi dulmiga horta marka ugu horeysa cadaalad darada ugu weyn ee ka socota dulmigaasi meesha markuu ka baxo uu noogu bedelo dimcadiisa iyo heshiis soomaaliya oo dhan wada anfaca baarlamaanka inuu aada ooga foojignaado waxa asaga uu awood uu leeyahay inuu wax ka bedeli karo iyo waxaan wax ka bedeli karin maadaama qodobo asaasi ah oo ay jiraan oo xildhibaano qaarad koob aan arkayo ayagoo calanka xataa dhahayo waa in wax lagu sii biiriyaa waxna lagu sii daraa oo taasi laftirkeeda aanan suurtagal ahayn iyadoo aanan caasimada laga hadli karin iyadoo aanan midnimada soomaaliyeed laga gorgortami karin ayagoo qodobo fara badan oo ay baarlamaanka awood aanan u lahayn ee afti dadweyne u baahan ay jiraan waxaasoo dhan waxaa loo baahanyay baarlamaanka inuu xooga saaro
إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه أو حواري يسوي هاي 14 ميجا بايت بير سكن أين لا سعودان رسيف رأي كجران إنك بضن أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة